السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبضي داو ضيال ملك استوانا قرص عطان دنيا دعالذي داو تلفزيون كائن عالمي جاه سهن تي في أو مجالد هركي ساعة إنك سو تبين دهنا ورئيس لنعيا بضيع لنا يا أو عن الله أنا هاي أقسمها فلنتا هي دا أكاديمي جنا بضيع هرمانتة سومالي لان مدن محمد فارح هرسي إن أنا جوا جم هذنا قينا وقتي ونسيي محمد كسر داو سهن تي في بالمركور ساعة سؤالش كويدين وحوي واحد بترى in doorashooyinka iyo arrimaha ee Soomaaliland gaar ahaan siyaasadda ee akadeemiga uu kaalin weyn ka qaadan jiray imkana kaalintii uu kaga jiro ee kaalinta imka xilligan doorashooyinka dhacay akadeemiga ahaan ku leedihiin waxaan oga iftiimay bismillaahir rahmaanir rahiim ee telefishinka caalamiga ee Sahan TV ee aad iyo aad baan uga mahadcelinaya ee booqashada ay maanta nagu soo booqday xafiiska ee ahmed aad baan sigaara ومع العلمية كنتي قريب كميد أكاديمية أو كتر سنة ومدولة تون سنة على شقيني مركز أحمد لاد بنكو سودويني هذا جيو صاحب هذا كلاس هذا سؤال شا هذا نسي كونه كتشوابه وارو دور شو يمكن مرحلة لك للدول أي كنتي سومرة واحد شرت وقتي ناي دور شو يمكن أنت بدنا عن تايكو هي ذا جانبي هذه نقطة نقالها يا هذه نقطة فرصة مضبوط doorsho lagu qabanayo oo aan in macnahee hay'adaha dawliga iyo hay'adaha madaxa banaanba aan awood u lahayn inay maamulo qaabkii doorashada u qabsanayo ee tusaale wanaagsan waxa noo ah 2015 ee lacagta doorashooyinka ay macnahee ku bixinayaan qaaran bixiyasha inaga taageera doorashadu waxay soo mari jirtay akadeemiyada jeeg halkan baa laga qori jiray lacagta halkan baa laga maamuli jiray وقتها جرتي دتك فرسمي قارين هاي دور صلاة شقيانة لما أنتوا تنيوا بهاي لكن زي ما أنت وحنو ليالني وياهن نقول هذا علينا إن دل كانوا يا شيء هاي ذم راح بنان ويوه رئيس هاي دكم مش قدور شيء قرنكو وآه هاي مارت شرعية ويدو ما مولى سبع لا بدي أحرم الله naqaalihii doorashada ku baxay tii dawladda ka yimaysay iyo tii qaran bixiyasha ka yimaysay iyadu maamulaysa dadka doorashada qabanaya ka shaqeynaya ee farsamahan abaabulaya ay yihiin dareen Soomaaliland marduntii waxay ku tusaysaa qaabka ay u kore institutionskeena ama hay'adaha dawliga ah iyo kuwa madaxa banaan ba qaabka ay u kore ay ku tusaysaa marka runtii waa farxad weyn bihooda dalka iyo dadka iyo inagaba gaar ahaan akadeemiyada ay u tahay anagu doorkaygu wuxuu ahaa cilmi baaris meeshan waa xarun cilmi baaris marka wax kasta oo Soomaaliland doorashada ku saabsan iyo meelo kale kalaba iyo Soomaaliland doorashada ku saabsan waxa qortay oo document gareysay oo daraasadeysay oo iyadoo qoran iyo iyadoo filinaba haysa waa akadeemiyada cid kasta oo ajaaniba iyo cid kasta oo reer Soomaaliland oo doonaysa wax inay ka qortaana meeshay timaada ee reference ka sameysataan waa marka ugu horeysa xaruntani waa xarun cilmi baariseed isla markaa ilaalisa oo kaydisa oo document gareysa wax doorashooyinkaasi u socda marka tii waan wadnaa insha Allah biidillaahi kariim intaan doorashada u dhicin ka hor daraasad baan soo saareynaa ku saabsan arrimaha imka socda markay doorashadu kadib dhacdana waxaan soo saareynaa sida doorashadu dhacday daraasad kale ku saabsan oo maaragtay wax laga baranayo walaan dadka doonin inay kuna wacyigelin waxaan laga barto marka doorkii aan ku lahayn ee cilmi baaristu waa sidiisi دورك كأكاديمية كل هذا الحين حل الخلافات كدور شيء جارهان أرمى حسبيلا كنتي ما أنت تيسد حسب قرن هو الصعدة هجيس كوي هين قيد وين بنا قاعد تعب يا وقت بدنا بنا قلني ما حد ده يي شرفت ده كلام ده حسبيلا أسكاله أنا ونا وحي أنا قلين كرني أنا عقلي يو علمي يو سوتشيدين بنا كبيرين كرنا كبيرناي مركه هجيس كا ay doorashadeenu salka ku hayso ee xisbiyadeenu wada gaareen runtii qayb weyn baan ka ahayn door weyn baan ka qayb qaadanay uguna mahadcelinaynaa saddexda xisbiba runtii sidaay maaragtay sidaay uga qayb qaateen marka taasina way waa mid aan ka shaqeynay hore uga shaqeynay maanta
waxaa alxamdu lilaah ya khilaaf xisbiyada ka dhex jira ma jiraan. Soomaaliland maanta waa mid doorashay u diyaar garowday, meel bay wada jeegtaa, hadday baarlamaan noqoto, hadday xisbiya noqoto, hadday mujtamaci reer Soomaaliland noqoto. Marka waa wax runtii aad iyo aad loogu farxo inaa tusaysana qaangaarka siyaasadeed ee runtii ay Soomaaliland gaadhay. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aynu kusii soconno, waxaa jira go'aan golaha guurta uu soo saaray oo in badan la sugayay, dad badan itana golaha guurta maxaa ka soo bixi doona, golaha guurtadu xisbiyada iyo commissionka iyo madaxweynaha ma ku raaci doonaan, go'aan baa ka soo baxay, madaxweynuhu qalinku ku duubay go'aanka. Ka akademi ahaan saa u aragta? Runtii waa go'aan taariikhiya oo aad iyo aad runtii taariikhda geli doona. Waxay noqon doontaa go'aamaadka ugu faraha badan ee ugu wanaagsan ee guurta lagu xasuusto. Waxaan u arkaynaa arrintaasi inay tahay arrin soo dhaweyn mudan, karaamo iyo sharaf u soo jiiday golaha guurtida. Iyaguna runtii ay tixgelin weyn u muujiyeen xisbiyada qaranka iyo wada socodkooda iyo waxay heshiiska ku yihiin soo jointii commissionka iyo shaqadii badneed ee runtii aadka ugu wanaagsanayd ee commissionka doorashooyinka qaranku inoo qabtay ee diiwaangelinta ku saabsanayd iyo mujtamaca reer Soomaaliland ee ay golaha guurtidu matalaan oo runtii iyaguna diyaar u ah doorasho galaan. Marka iyagoo intaaba ka duulaya ayay runtii iyaguna go'aankii ugu munaasibka ahaa ee ugu wanaagsanaa ee golahaasi u gaari karay u gaari. Marka runtii aad baan u soo dhaweyna, mahadcelinna way ka mudan yihiin dadka reer Soomaaliland. Waa tahay xaalad doorashooyin u galay dalkeenna, imika nabadna waa jirtaa, dowladnimana waa jirtaa, xisbina waa jiraan. Dowkana imika doorashooyin galay xaaladaha aynu galnay runtii xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha iyo maaragtay xagga is-haysiga bulshadaba maanta dalku wuxuu maraya maalin wanaagsan buu maraya iyo meel fiican kuna munaasib ah in doorasho la qabto. Waxaynu ognahay in Soomaaliland ay tahay meesha keliya ee geeskan Afrika aynu ku noolahay duqmaraadiya, taasina way caddaatay. Arrintaasi markaa anigu waxaan u arkayaa in maanta doorashada dhacaysa May haddu waa la yidhaahdo maaragtay heshiiska lagu wada yahay inay noqon doonto arrin doorashooyinkii hore ee Soomaaliland ay qabaysan jirtay ka duwan. Waxaana ka duwaya waxa ka socda hareeraheeda oo dagaalla ah oo maaragtay duqmaraadiyalaan ah oo doorashooyin la isku haysta ah. Haddii Soomaaliland ayadu intay arrimaheedii dhamaysatay, doorashona qabsatay, kana dhex qabsatay regionka ama gobolka geeska Afrika ee mushkiladka faraha badan ku xiran yihiin, runtii waxay noqonaysaa sumcad weyn doorashooyinkii horena ka duwan. Waxaanay daliil u tahay is-haysiga iyo koritaanka siyaasadeed ee Soomaaliland ay sameysay ay daliil u tahay. Marka soddon guuradii baa inagu soo dhow oo ah May, doorashadiina raacinayna. Waxa weeyaan waa runtii waa guul siyaasadeed iyo mid mustaqbal ah ayaan u arkaya. Maxamed, waxaa jira in xaaladda maxayday musharaxiinta iyo dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan aad moodo MC in laysu waafajiyo ay u baahan tahay. Musharax waxaa la odhan karaa ma tartanka u geli karaa marka commissionku uu magaciisa xisbulbalabiyasideedanka xildhibaana golaha wakiilada ka tartamaya iyo kuwa golayaasha deegaan ka tartamaya ay soo saaraan maxkamaduna sharciyan u ansixiso unbay horta xildhibaanka markaas maxayda ama wareys laga qaadi karaa ama uu noqon karaa maxayday musharax dee si sharciya kusoo baxay. Marka imika waxaad moodaa habka wax loo xulayo in beelihii ku dhex jiraan markaa sideeba dimuqraadiyadeeni xisbiyada badan iyo beelaha laysu waafajin karaa idinkoo horena research badan uga sameeyey arrimaha doorashooyinkii arrimaha beelaha iyo qabyaaladda ka sameeyey arrimahaasa laysu waafajin karaa. Hadda dalkani aynu ku noolahay waxaa salka u taagay oo nidaamkan aynu ka sheekeynay duqmaraadiyada iyo doorashooyinkana keenay nidaamkii qabiilka ahaa ku salaysnaa ayaa keenay. Waynu ognahay hadday noqoto dalka markii dib xoreyntiisii la sameeyey, hadday noqoto halgankii lasoo maray, hadday noqoto nabadayntii, hadday noqoto dastuur samayntii, hadday noqoto axdi qarameedkii, waxaasoo dhan waxaa waday waxay ahaayeen madax dhaqameed kuwii ka ahaa. Waxaana madax dhaqameedku ku wadeen dhaqankeeni soo jireenka ahaa isku tanaasulka ku dhisnaa, nabadda ku dhisnaa, wada noolaashaha ku dhisnaa ay ku wadeen.
marka dhaqankaas aynu leenahay rais Soomaali ay leeyihiin waa dhaqan saameyn weyn ku yeeshay hay'adkii dastuuriga hal sameeyay marka hay'adii dastuuriga hal sameeyay iyo dhaqankeenii way isla falgaleen way ku dhigeen golaha guurtidu wax matalaya dhaqankeenii matalaya waxyaabaha dastuurka lagu qoray waajibaadka loo siiyay ee dastuurku waajibiyay inay qabtaan ay ka shaqeeyaan ku waxa kamid ah diinta iyo dhaqanka kamid ah ee ilaalintiisa marka lama kala saari karo inaga imika waqtigan haadirkan imkan joog muddo aanay qaadanaysaa inay saas isku dhafnaada oo ma aragtay wali uu dhaqankii saameyn weyn ku yeesho qaabka doorashadeena qaabka xildhibaanada loo xulayo ee xulista hore ay kasoo bilaabmayso cidda dooranaysa ee ma aragtay u codeynaysa waa reer xildhibaanku wuxuu ka imanayaa reer waxa keenaya reer waxa loo keenayaa xisbi inta kale hadana waa process la marinayo hadduu buuxiyo shuruudihii xeer ku dhigay hadduu buuxiyo process marayo marka cidda dooranaysaana ma aha maaragtay cid ka duwan ee waxa weeyaan cidii keentay meesha ay baa dooranaysa marka doorashadani wali waxa saameyn xoogan ku leh oo qayb weyn ka ciyaara waxa weeyaan nidaamkeeni qabiilka ku dhisnaa ee dhaqanka ahaa ayaa runtii qayb weyn ka ciyaara waqti bay qaadanaysaa insha Allah biinahay kari waa laga baxayaa laakiinse waa meelaha aynu oran karno waa meelaha aanay dalkeenu aanay duqmaraadiyadeenu ka korin oo waxay ahayd ujeedada loo sameeyay doorashooyinku in nidaamkan qabiilka laga baxo oo la helo nidaam dadka oo dhan matali kara oo dadku aanay reer ku codayn ama aanay qabiil ku codayn ee ay ku codeeyaan program ama barnaamij siyaasadeed oo waxqabad oo qofku la imaado taas iminka weli waxa weeyaan oo waxaan la yiraahdaa ideal waa wax fiican in la sameeyo laakiin si xaqiiqda rasmiga ah dalka taala aanay suurto gelinayn in qof maanta intu halka isu soo taago yiraahdaa anigu qabiilna ma ima soo dooran qabiilna cod ka dooni maayo laakiinse bulsho weynta reer Soomaaliland ee gobolka Muurjeex ku nool ama gobolka Awdo ku nool baan cod ka doonaya oo intu halka isu soo taago cod helaya xaqiiqda rasmiga ah ee taala waxay noo sheegaysaa inaanu helin because dadkeenu ma bislaan nidaamkeenu muu korin habka inaynu xilliga maanta gaadhno laakiinse waa meel aynu higsanayno insha Allah wax badana waxay ku xirantahay koritaanka dhaqaalaha waa la daraasadeeyo afrikaana haddaad aragto iminka geeskan wadamadan inagu soo xiga wadanka inala midka ahi waa wadanka Kenya ee isaguna doorashooyin fiican ay ka dhacaan dee qaabkii u codeeyaan waa teenanu inagu reer aynu ku kala codeynaa iyaguna waxay ku kala codeeyaan maaragtay ethnic groups macnihii qoomiyadii ku kala codeeya kalaafa kala duwan oo qoomiyad kastaaba gaarkeeda ayay xisbigu leedahay isku istaagtaa ila ma iyo kuwa kale la midka ah ee afrikaana hadda saw marto waxa weeyaan ama waxa qaybiya diin sida Nigeria ama waxa qaybiya qoomido sida Kenya ama waxa qaybiya qabyaalad iyo reero sida Soomaaliya marka afrikii waa waxay ka siman tahay because dhaqaalaha horumarka dhaqaaleed ee aynu maaragtay keenaya in aragtiyadu kala duwanaada ee keenaya qof is laban qof oo walaalaha oo isku guriya oo laakiinse kala professiona oo kala dani inay sameysma oo midna xisbi cashuurta dhimaya midna waa taajir midna waa wax weeyaan waa shaqaale ka taajirkiina wuxuu doonayaa in cashuurta laga dhimo oo kambanigiisa ama factory-skiisa iyo magaraysa wuxuu leeyahay cashuurta laga dhimo kana wuxuu doonayaa mid uu ilaaliyo in share macnihi wages-ka macnihi mushaharku qaadanayo in minimum wage wax la yiraahdo saacadda waxaad ku shaqeynaysaa $10 ayuu dagaalamaya marka xisbiga yiraahda anigu saacadii waxaan keenayaa xeer oranaya saacadii qofka muwaadinka wuxuu kama yaraan karo inta ku shaqeynayo $15 kaasaad ugu codeynaysa ka kalena wuxuu codeynayaa mid kale oranaya dadka ganacsatada ah ee taajirinta cashuur yaa laga qaaday marka taas inaga waa aragtiyooyinka waana tasaameysa xisbiyada oo xisbiyadu waxa loogu talagalay inay ka turjumaan baahiyaha kala duwan ee mujtamaca marka mid wuxuu noqonayaa mid ka turjumaya mujtamaca hoose mid wuxuu noqonayaa mid ka turjumaya mujtamaca inta dhaqaalaha haysta aragtidooda marka saasaa dadku noo kala tagaya tii inaga diyaar noomaa mana ismaysa laakiin waa meel la gaari doono laakiinse ujeedadii ugu weyneyd Soomaaliland laga lahaa xagga nidaamka doorashooyinku waxay ahayd in nabadaynta aanay dhaawacmin waa in la helaa marka system nabadayntii soo jirtay ee nidaamka qabiilka lagu keenay ilaalinaya Soomaaliya ku guuleystay oo maalintii ilaa 2002 doorashadii ugu horreysay ee qabanay ilaa maanta
habka aynu siyaasada dalku ay ku socoto ama habka awoodda loo kala wareejiyo waa hab nabada. Marka waynu ku guuleysanay in nabadii qabiilku iyo qabyaaladu ayaan odhanay nidaamka qabiilka lagu soo dhisay in nidaamka doorashooyinku ay ilaaliyaan waa lagu guuleystay. Waxaa lagu guuleystay oo kale in habkaas uu noqdo hab dadka reer Soomaaliland oo dhan ay wada aqbalaan oo ay noqoto hab aanay ciidina maaragtay kasoo horjeesan oo dadkuna ay aaminaan waa sababa laba. Marka waynu siyaasiyiinta ku tartamaysa jagooyinkaas ku tartamaya inay aaminaan in habka keliya ee ay kursi ku fadhiisan karaan kana tagi karaan inay tahay habka duqmaraadiga ah ee doorashooyinka ku salaysan ee ku salaysan ay maaragtay rabitaanka dadka. Dadkuna waxay aamineen in qofku uu kuna iman karo kuna tegi karo nidaamkaas. Marka saddexda arrimood ee waaweynba waynu ku guuleysanay. Arrinta naga dhimo waxa weeyaan waa arrintaasina waxay ku timaadaa waqtiga qaadata, waana arrin inta badan Afrika aynu kula simannahay, waana arrin waddan kasta oo maaragtay Afrika oo dhaqaalihiisu hooseeyo ay ka jirto maaha waxayna u gaara, laakiinse waa meel ay tahay inaynu ka tashano oo xisbiyadeenu ay ka turjumaan aragtiyooyin siyaasadeed oo aanay ka turjumin aragtiyooyin shaksiyadeed. Macluumaadka ugu sugeen ee xaqiiqda nabadgelyada iyo geeska Afrika dimuqraadiyadiisa siyaasadiisa isdhexgalka integration-ka iyo dadku se isu dhexgalaan hadday noqdo khilaafyada u badan ee jira dalalkaasi waxaa ka samayn jirtay researchid Soomaaliya qolona ku maydaan ee ka jira dalalka geeska Afrika waxaa jira tahliyada inay ka jiraan arrimo badan oo maxalliyeed ama dagaalada ka jira dhexdooda ama dalal hayso ahaan academic kaalinta halka ku lahaan jiray ee ahayd in maxay research ka soo sameeyo ma jira wax research ama aan doorashooyinka Soomaaliya xilliga dalalka research ma jiraan Soomaaliya ka baxsan sameystay way jiraan waana qaar imika runtii naga dhamaadayba oo aan doonayo dadka inaan publication-ki inaan dadka la wadaago oo insha Allah billahi kariim naga suugi gaba soo baxaya. Waxaan ugu horeeya doorashada ka dhacaysa xamar ama Muqdisho ayaa ugu horeysa iyo saameynta ay ku leedahay doorashooyinkaasi Soomaaliya ay ku leeyihiin. Taa waxaan ka sameynay research baan ka sameynay waan soo bandhigaynaa xaruntaydaan ku soo bandhigaynaa kulan horena mar baan ka sameynay iyadoo qoranna dadka waan runtii waa publication iska waan soo saarnaa marka insha Allah biilahi kariim taasa kowka waxyaabaha aan doonayno ka baxsan Soomaaliland ee aanu maaragtay arrintaasina waa arrin aad ay tahay in loo fiiriyo oo loola eego because waxaa weeyaan muhiimku waxa weeyaan waynu ognahay Soomaaliya dal kasta oo xadla leh iyo dal kasta oon xadla lahayn oo 5,000 ama 7,000 kilomitir u jira saameyn buu leeyahay. Innaga oo aynu sheeganaya innaga oo ay wax isaga keen jiraan weli oo maaragtay dunidii ay tahri kari laadahay ama aanay doonayn inay Soomaaliland iyo Soomaaliya ay runtii ay kala saarto oo laba wadan oo dunidu way ictiraafsan tahay laba wadan oo kala madax bannaan loola dhaqmo inagoo og maaragtay kolba nidaamka yimaada inaanu ula yimaada aragti cusub wax weeyaan nidaam baa imanaya nidaamkaasi aragti cusub la imanaya nidaam kale imanaya tii hore way isbedelaysa marka ma jiraan aragtiyooyin in ismeeshu waa meel wax weeyaan waa meel maaragtay gacmo badan kala iyagana ay talo gacanta ku jirin gacmo badan ay ku jiraan. Anagu waxaan ku talinaynaa oo waxyaabaha research-kaasina uu shaala sheegi doonaa in gacmaha badan ee dunidiba ay Soomaaliya ku leedahay inaan laga Soomaaliya inaan ka maqlaan ee interest-keeda iyo danaheeda amni iyo mideeda dhaqaale iyo mideeda mustaqbalka ay maaragtay ilaashato. Waa tii mudabintii maxay tahay farriinta aad u direyso maadaama doorashooyinka soo socdaan diiwaangelintiina weli qayb ka mid ah oo ka dib doorashada ay socoto maxay tahay farriinta aad ummada u direyso ee weliba dhinaca doorashooyinka soo socda ee xisbiyada ah? Kow, waynu dhahnaa oo dadku way wada aaminsan yihiin xildhibaano wanaagsan inoo soo baxaan oo waxaanu haynaa khibraddii laga dhaxlay 2012-kii doorashadii dhacday ee goleyaashii deegaanka iyo xilka ka degaya ay ku soo baxeen. Wadadeenina ma hayno, wadadeenina lama hayo. Anagu waxaan ku talin lahayn in dadka la xulayo ee ama reerku uu soo xulayo ama xisbiga loo keenayo ama commissionka la sii marinayo in dadka loo eego wixii xeerku waajibiyey inay buuxiyaan, shuruudihii xeerku waajibiyey inay buuxiyaan, xeerka doorashooyinka loo eego in shuruudaha halka ku qoran ay buuxiyaan. In qodobka labaad ee anagu aanu arkayna inay muhiim tahay waxa weeye in mujtamaca reer Soomaaliland inay ogaadaan in doorashooyinkani doorashooyinku ay ka duwan tahay
waxaan ugu dambeyntii laba qodob. Qodobka hore waa sadon guuladii Soomaaliland. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan dunida caalamka iyo beesha caalamka iyo region-ka aan ku noolahay tusaynaa. In iyada oo geeska Afrika ay runtii ay arrimaha siyaasadeed ee akiran ay ku jirto inay meeshan tahay meesha kaliya ee duqmuraadiyad ah ee doorashooyin joogta qabata intaas oo doorashooyin joogta soo qabatay oo systemkeeda ama nidaamkeeda duqmuraadiga uu yahay nidaam hirgalay oo cagaada isku taagay oo shaqeynaya oo aan loo baqanin marka dadkan waxaan runtii ku wacyigelinayaa in kaarkan ay qaataan shaqada fiican ee komishanka doorashooyinka wadana runtii laga qayb qaato doorasho fiican dalkan ka dhacdo dad fiican inoo soo baxaan dadka fiicanna insha Allah biid ilaahay kariim aanay noqon dad cashuurta yar ee dalka dadka laga warwiyo aan ku mashquulin sidii guriyo uga dhisan lahaayeen iyo sidii wax uga cun lahaayeen ee ay noqdaan dadkooda fakhriga iyo mushkiladka faraha badan ay ku xeelan yihiin sidii wax ugu qaban lahaayeen markaan waxaan ku talin lahaa war murashaxo kuu kasto imanaya ha u iman meeshan inaad noqoto meel aad ka shaqeysato ee waxaad u timaadaa inaad u timaado dad aad u shaqeyso iyo dal aad wax ku soo kordhiso oo aad kaga tagto marka legacy ama aad tiraahdo qofkaasi dalka wax buu ku soo kordhiyay waa tahay daawadayaal ninta waxaan ku soo kabagabeynaynaa wareysiga koobnaa laakiin dhinacyo badan lahaa aanu la yeelanay agaasimaha fulinta ee akademiga nabadda iyo horumarinta Soomaaliland mudane maxamed faarax xirsi xafiiskiisa aanu kula yeelanay wareysiyo dambe badan bay isugu kaayaa harsan aan isugu iman doona haday tahay dhinaca doorashooyinka iyo arrimaha soo socda maxamed aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa waqtigaaga aad na siisay iyo sidaad noo soo dhaweysayba aad iyo aad baad u mahadsantay daawadayaal intaa ayaan ku soo gabagabeynaa wareysiga waa Bahdi Sahan TV oo idinka tegaysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.